السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاينو هروغوسي سعندونا قصد اللياب كاليه ايبوغ غوب جوغي وكور رميسة دقال كي دحمري وروركي الاتحاد الاسلامي ايه جبهد دي SSDF ايو مامولي جري كورنيل عبد الله يوسف احمد قصد وحا اي قيبتي توبناد انو مريسي ايه دو محابيستي كسوغنيد مغالدة بوصاصو لو سووريجي يدين عاي مغالدة جروي كسو دو هذا داو ديال قيبتي نكوبي توبناد goobjoogaha qisada inooga warramaya waxa uu yidhi hase yeeshee waxay noo soo jeediyeen inaannu haajo gudanno alxamdulillaah markii aanu kaadidii dhameysanay ayaan la amray in aanu fulno baabuurka wadadii laamiga ahayd ayaanu sii raacnay waagii ayaa dhexda noogu bari tuulooyin badan ayaanu dhaafnay xataa qardho ayaanu sii dhexmarnay abaaro 12kii barqanimo ayaanu soo galnay magaalada Garoowe waxaan la geeyay jeel weyn oo ka dhisan magaalada dhexdeeda waxa ku wareegsan deer dheer oo aqaladaba ka dheer waxaa ku dhixiyaal hool weyn oo ilaa 100 qof qaadaya qol yar oo dhowr qof qaadi kara meelo ay waardiyuhu seexdaan iyo store alaabta maxaabiista lagu xireeyo waxaa kale oo jira musqul fiican oo xitaa lagu meedhan karo waxa ay meeshu leedahay barxad weyn oo dhismayaasha u dhaxeysa oo la iska fariisan karo ama la dhex socon karo markii lagu xireeyay meeshii ayaanu garanay in jeelkan nolo soo bedelay markiiba waxbaana laga qorqoray kabihi iyo wixii alaabo qof waliba sitayna waxaana lagaga xireeyay storeki jeelka waxaa nagula wareegay oday qaylo badan oo qaxar badan oo ina gaas loogu yeedhiyey odaygani ma uu ahayn sirkeel sare balse waxa uu ahaa ninka waardiyaasha jeelka ka mas-uulka ah ninka jeelka dhan dusha ka haysta ama xukumeeyey waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Bulshaali waxa uu ahaa nin akhyaar ah oo korneyl darajada ciidanka ka gaaray laakiin odaygan dablaha ahaa wuxuu ahaa mid u dhashay qaxar iyo qowrax annagii oo aan fadhiisan ayaa buu guhaad iyo dagaal agaha dhulka nooga qaaday bal cibaarada Ilaahay anigii ayuu si gaar ah ii fiirsaday inta uu igu qayliyey ayuu ii dhiibay xaaqin dheer oo igu amray in aan barxadda weyn nadiifiyo oo aan xaaqo weligii hore dhul uma xaaqin markaa waxba waan farsameyn kari waayey markaa nin ka mid ahaa maxaabiistii kale ayaa iga naxay oo iga qabtay xaaqinkii sida runta ah odiga aad ayaan uga cadhooday malaha haddii aan maalintaas ka gacan sirreyn lahaa waan ka aargoosan lahaa maantase waxba uma aan dirteen odayga waxaa waardiyaha ku wehelinayay rag ilaa 10 nin gaadhay raggu badi way fiicnaayeen wax ceebaal ahna kama aanu arag laakiin odaygaas iyo ninkii ugu da'da yaraa oo la odhan jiray Cabdirsaaq Janune dib ayaanu kala kulannay ina Janune sida aan gadaal ka sheegi doono dhaqan kale ayuu la soo bixi doonaa markii lagu xiriyay qolkii waxaanu dareenay raysasho weyn jirto ay tiradeedu badatay oo aanu noqonay 24 nin 12 nin oo aan isku qol ku jirnay boosaaso iyo 12 nin oo qol kale ku jiray haddana hoolkana la geeyay wuu naga weynaa waa markii koowaad ee aanu muddo 2 bilood ah la kala durugnay dhididkayga laakiin wax gogol ah oo sibirka naga xigay ma oolin jeelkii boosaaso gogol ayaa noo taalay inkasta oo taas ku dheeda aanu maamulkana haystaa noo dhigin nooguna talagelin waxaa noo keenay qaar ka mid ah shicibkii magaalada boosaaso oo noo naxay markaa waanu la qabsannay boosaaso sidaasi darteed gogoshii jeelka Garoowe ee aanay sibirka waxba naga xigin qawadaad ay nagu riday maalintii koowaad markii ay xilli qadadii gaadhay ayaanu aad u gaajoonay sababta oo ah subaxdii ma aanu quraacan oo habeenimadii ayaana laga soo gudiyey magaalada Boosaaso waxaana loo keenay cunto na qalbi jabisay saxanka weyn ee maryaha lagu meydho ayaa cuntana loogu soo buuxiyey cuntadu waxa ay ahayd bariis boosh cadde ah ama bariis shiina ah kolba sida loo yaqaan biyihii lagu kariyey mooyaane wax kale laguma darin xitaa milix laguma darin sida runta ah waanu ka xumaanay laakiin doorasho ma aanu lahayn jeelkii Boosaaso ayaa noo dhaamay xagga cuntada runtii cunto xumo aanan ka caban karin ayaanu ku qabnay xabsiga magaalada Boosaaso dhowrkii ciishaba mar ayaa hilib nalagu soo riyeyn jiray maalmaha kalena cunto aanu ka cabanno nalama siin jirin laakiin tan Garoowe waxay ahayd mid aan looba fadhiyin waxaase Ilaahay mahadii ah kuma aanu raagin cunto xumadii iyo gogol xumadii nagu haysatay jeelka magaalada Garoowe toona maalintii labaadba waxaa noo gurmaday dadkii reer Garoowe ee naga naxay waxaan xasuustaa in ay ahaayeen dad naxariis badan oo si isdaba joog ah cuntooyin noogu keeni jiray waxaa kaloo naloo keenay gogol guraangur ah oo na deeqday waxaa kaloo naloo bilaabay in galab walba naloo keeno dhowr caagadood oo caano geel ah caanahaas waxna habeenkii ayaanu dhimi jirnay waxna waxa aanu u dhigan jirnay qadada maalinta dambe oo ahayd marka keli ah ee cuntana la siin jiray waxaana loo keenay subag waxaa kaloo na loo keenay muqmad ama colob ama sida loo yaqaano hilib googo'an oo murmure ah Ilaahay ayaa nooga hiiliyey nibankaas haddii aanu ku joogi lahayn bariiska cad ee booshcadaha ah ee halka mar ah nafaqadarro ayaanu u dhiman lahayn dhammaantayo laakiin aad ayaanu markiiba ugu naxnay jeelkii Garoowe
jir ahaan waanu isbedeli oo waxaanu noqonay kuwa raystay oo ishoodu waan tahay markii aanu hadaba jeelka garoweynimidba waxaanu dareenay waxyaalo ay ku kala duwan yihiin labada jeel xagga qolalka waxaa boqolkiiba boqol waasacsanaa jeelka garowe xagga cuntadana waxaa boqolkiiba boqol wanaagsanaa jeelka boosaaso oo si gobonnimo muujin ah noo sooriyeeyey xagga musqulaha waxaa boqolkiiba boqol wanaagsanaa jeelka garowe welibana waa naloo ogolaa mar kasta oo aan u baahanno meydhashana waa ay jirtay xagga dadka na haysta waxaa bani aadamsanaa kuwii boosaaso waxay u muuqdeen niban dad aqoon ah kuwa garowase waxay noola dhaqmayeen sidii wax aan sharaf iyo arxan toona lahayn xagga xidhiirka shicibka deegaanka waxaa boqolkiiba boqol noo wacnaa reer garowe maxaa yeelay dad badan ayaa noogu iman jiray jeelka oo cunto iyo adeeg kaleba noogu keeni jiray tan dambe waxaa lagu macnayn karaa jeelka garoowe oo waasac ahaa iyo isaga oo ku yaalay meelan xaafado dhexdood ahayn wakhtiga salaadu soo gasho waxaana loo ballaqi jiray albaabada si aanu u weyse qaadanno ama musqusha ugu xaajo gudanno salaada subax mooyaane jeelka garoowe waxaana loogu keenay kutub kala duwan oo ay noo soo ururiyeen dad wadaada ah oo reer garoowe ah dhacdooyin xusuus mudan waa ciwaan kale oo qaybteennan ka mid ah qolka weyn ee jeelka garoowe waxaa la isugu keenay maxaabiis markii boosaase la joogay ku kala xidhnaa laba qol labadayda qolo isma aanu aqoonin isku dagaal iyo isku meel toona nalaguma soo qabqabanin markaa isbarasho hor leh iyo iswaraysi ayaana dhex maray waxa ay noo sheegeen in ay ka tirsanaan jireen xeradii ka furnaan jirtay meesha la yidhaahdo bacaadweyn ee gobolka mudug markii ay maqleen dagaalada dhacay iyo sida loogu jabay dagaalkii garoowe ayay soo gurmadeen dagaalo dhowr ah ayaa ku qabsaday meelo kala duwan dagaaladaas oo sababay in ay kala biiqbiiqaan iyaga oo ah ciidan xogay ah ayay soo galeen buuraleyda sanaagbari halkaasna waxaa ku qabsaday dagaalo badan oo ay kala hor yimaadeen ciidamo qabaa'il ah oo la xulafo ahaa korneyl cabdilaahi yuusuf axmed waxaana hogaaminayay ducaale oo isla dagaaladaas lagu dilay dagaalada waxaa u dheeraa gaajo haraad iyo kulayl markaa intay haraadeen ayay socon kari waayeen way jiiftaameen dabadeed waxaa soo sheegay reero meeshaas deganaa waana la qabqabtay qolyihii qabqabtay oo warsangeli ahaa waxay u soo gacan geliyeen korneyl cabdilaahi yuusuf axmed taas oo ahayd arrin la yaab leh kooxda la qabqabtay waxay hal nin mooyaane ka soo jeedaan beelaha hartiga gaar ahaan waxay u badnaayeen beesha dhulbahante waxaa ku jiray laba nin oo ka tirsanaan jiray ciidamadii SSDF mid ahaan waxaa la odhan jiray sugulle oo wuxuu ahaan jiray ninkii ahaan jiray fooniyaha cabdilaahi yuusuf waagii itoobiya waxaana uu ka soo jeeday beesha cumar maxamuud ee majeerteen ninka kalena waxaa waagii hore lagu naanaysi jiray garmaqaate waxaana uu ku baasaa shiish badnaan wuxuu ahaa dadkan la yidhaahdo xabadoodu dhulka uma dhacdo isaguna wuxuu ka soo jeeday beesha cismaan maxamuud ee majeerteen labada nin way iga yaabiyeen waxa ay ahaayeen rag isku kalsoon oo hal adag ninka garmaqaate ah waxaa marar badan loo soo bandhigay in si loo sii daayo uu ballanqaado in aanu dagaalka dib ugu noqonin ballanqaadkaas waa uu diiday sidoo kale waxa uu diiday in jeelka laga sii daayo haddaan ragga kale oo dhan la sii wada daynayn ninka kale ee sugle ah laftiisu waxa uu ahaa nin la yaab leh waxa uu ahaa shaqhsi furfuran oo sheekaawi ah isaga ayaa noo ahaa afhayeenkayaga oo noola hadli jiray qolyaha jeelka haysta waxyaalaha aan aadka ugu xasuusto waxaa ka mid ah maalin aanu dabadda fadhfadhinay oo galab ahayd waxaana la fadhiyey korneylka meesha dusha ka haysta oo la odhan jiray cabdi bulshaale waxa uu ahaa nin aad iyo aad u dun wanaagsan askarta jeelka haysataana dhinaciisa ayay soo fadhiyeen maxaabiistayaduna dhinaca kale ayay ka soo jeedeen sheekooyin kala duwan ayaa la isweydaarsanayay markaa waxaa noo timid gabadh xijaaban oo booqasho ahayd kollay wax uunbay rabtay inay nagala hadasho dabadeed waxaa u kacay ninkii sugulle oo inta badan dadka noo yimaada la hadli jiray waxaa ka daba kacay odaygii qaxarka badnaa ee cabdi gaas si uu hadalkooda u dhagaysto sharciga jeelka ayaa sidaas ahaa dabadeed sugulle ayaa ku yidhi war naga dul dhaqaaq aannu inanta kaala hadalle odaygiina waxa uu ku yidhi war kaa tegi maaye inanta la hadal markii ay dhowr jeer hadalkii isku celceliyeen ayay is afdhaafeen dabadeed sugulle ayaa inta uu xanaaqay la booday qori ag yaallay sarkaalkii cabdi bulshaale arrintaasi argagax iyo afkalaqaad ayay ku noqotay nimankii askarta ahaa xitaa hadalkii way kari waayeen dabadeed isaga oo wuxuu doono samayn karayay ayuu qorigii dib ugu dhiibay sarkaalkii cabdi bulshaale dabadeed odaygii cabdigaas ee qaxarka badnaa wuxuu nagu qasbay in aanu qolkii ku xidhoonno runtii waxa uu sugulle noo qoonsaday laydhi yarayd
ايانو قلب تاس هيسني بل سعشر في عن ايو اردقي اوذيقي عبدي قاس او مالن تاس كدب ادناكو مقايلنين صاحي بيال قيبتكو بيتبناد هل كاس اي نوجوكتو